agaasim kuxeenka macagga tbabarka shaqaalaha dowlada somalilan badri cabdulaahi maxamuud oo waraysi ee gaara gu sinaya xafiiskiisa ayaa waxa uu ka waramay shir uu ka qaybgalay dalka ngaar ahaana caasimadiisa akra kaas waa kasoo qab in ka badan lixdan jaamacadood oo kala socdeyy qaaradda africa iyo yurb ahaaadowlada somalilan badri cabdilahi maxamuud waxaa ka weydiiyey waxyaabaha ku saabsana shirkaasi iyo faaiidada ugu jirtay macaa tobobarka shaqaalaha dawladda somalilan waxa uu ku jawaabay sidan waa jiray shir aanu ka qeyb galnay oo ka dhacayay magaalada acra ee dalka ghana shirkaasoo ay iskugu imanayeen jaamacado tiradoodu ay gaahayso ilaa an jaamacadood way ka badnaayeen atilaa aabagaahaee aamadhas waxay ka kala socdeen dalal numbarkooda uu gaahayo abyoodn wadan

ay aada soo aad badan uyeelanayso jaamcadha mimbark kaa markaa shirku waa shir sanadlaanadkib mar dhaco wadamo kaladuwana lagu abto kika horey ale aroc lg abtay kikasihoreaibalgabtay marka kana waa lagu qabtay wadanka anmarkaaima amaba tobi hirk kusaabsanaa sanadkan way sanad kastaba waaa laga hadlaa to gaar laga hadlaa markaa tabika sanadkan uu shirku ku saabsanaae laga wada hadlayay waxay ahayd waxbarashada jaamacadahaasu ay dhigaan kusaabsan aqoonta ganacsigu bal xidiir ma la leedahay suuqyadii wadamada africa iyo dhaqaalihii wadamada africa ha a muxuu kusoo kordhi muxuukusoo kordhinayaa waayo badankade waxaa dhacda in mararka qaar aqoon jaamacadaha africa intaa lagu dhigo haddana wax isbedel ah aanay suuqiina usamayn dhaqaalihii wadankaasna aanay u samayn markaa koorka amaba simka shirka lagu falankaynay sanadkanu wuxuu ku saabsan wa oontan aynu ku dhigann jaamacada ee ganacsiga la xidhiidha aqoon hortnubahanahaymatahay sewa maynoo tares marka taa ayaa lagaga wadahadl dhinaca kale mara wa ka weydiiyay agaasibokueka fulintdka tobobarka shaqaalaha dowlada somalia badri cabdilaahi maxamuud shirkaas uu ka qayb galay iyo faaiidada

oo kamid ahaa jaamacadihii kasoo qaybgalay shirkaas oo si gaargaara aan maula hadlay u bandhigay in meesha aan ka socdo wadanka aan ka socdo jamhuuriyadda somalilan ah iyo macadka aan ka socdo shaqada aau hayno xidiidka aan wada sameyn karno iyo waxyaabaha aan ka wada shaqeyn karayno marka waxyaabihii aan kala hadlay qeyb kamida ayaabay ahayd in ardaydeena halkan joogta ay scholarship ka helaan hadii waddanka gaana ay noqoto iyo labiyo soddonkii waddan ee wa kale ay kasoo qeybgalay shirkaba markaa balanqaadiyo waa haysanaa qorsuhuna waabalanqaadyada amaba wadahadalada a dadkala sameeyey aanu sii dabagao raadua aadba iican tahay in aynu natii ka gaan wadahadalada marka olarshiqayb kamid aaidooyi alo badan aya ika inoo laainoo same oo a kamid aha in int hir nooca oo kal ymacadka shaaalahadlad isoo kumatl arakamhuriyada somalilan inta ka qaybgalo in nisagoo dee calankii iyo magacii iyo dee maamuuskii waddanka xambaarsan n xaggaa uu joogo n east africana waddamo yari ay n kala qayb galeen laftarkeedu wax weyn ayaabay ahayd iyo dee institutionadii waxbarashada ku jiro o annaguna aanu ka midnahay xidhiirkooda lala sameynayo

in waayi waa lahad acredtati rocebaa jira oo rogramada macadka shaqaalaha dawlada kamid ah hadii taas acredarahe waloga eed hadi u ansixiyo magaweynb siyausoo kordhinysaa oo ah ansixintaas roe bay mareysaa in rlami laeego maalmindg aeeg wya in la eego marka ansixintaa laansixinayo shahaadada ardayga ka baxa macadka shaqaalaha dawladdu